الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحان ربا إنان عدكيغا يتاقير ذي ذا كبيريو مدحدي هوري إحادة شيء كسابسن هالغنكا إيو دقالكا إيو جهاتك اللغة جيرو نمانكا خوارجتا برنايستي ليكا الصوماليين. وحان ربا إنان هالغنكا عدينو إنان نتقرب تاقن نهي أو تاقر سن نهي dadaalka ay wado dawladda federaalka ah ee hoggaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka dhanka ah ee nimankaasi 12 sano ee barnaaystay dhiga ee dadka Soomaaliyeed ee maanta cadawga kaliya ugu yaani cadawgu waa badan yahay laakiin cadawga ugu xoog badan ee maanta Soomaaliya leedahay waa cadawga Al-Shabaab weeye ee marka in la iska taageero oo la iska kaashado oo collective responsibility qof walba meesha uu kala yahay mas'uuliyadiisa uu ka qaato la dagaalanka nimankaas dalkeena ka xoreyno si dalkayagu u nabadgelyo iyo amni iyo kala dambeyn iyo horumar dowladnimo uu gaaro ee dagaalka maanta lagu la jiro khawaarijta ee hadii uu guuleystana Soomaali u dhanba wada guuleysatay hadii ay la dagaalkaasi lagu guldareysan Soomaali dhanba guldareysatay cid gaarin ma guldareysan qof gaarin ma guldareysanayo qof gaarina guul ma gaarayo ee waxa weeye waa waajibna wada saaran dhamaantayo ee waxaan si gaar ah ugu tirtirsiinayaa culimada Soomaaliyeed markasta ay joogan in ay dagaalkaasi ay qaybta ugu fiican ka qaataan oo ay liir gareeyaan dadka iyagu una sheegan kana hadlaan oo si jiddi ah alba in badan oo kamid way ka hadlayeen wayna ka hor yimaadeen in maanta si guud oo yaani wada jir ah ay looga dhaadhiciyo waxa ay wadaan san diin ahayn in ay tahay la ka fogaansho in ay tahay wax ka soo jeedna diinta islaamka qofku muslimka oo dhigiisa la xalaalaystahay in aysan islaamnimo ahayn in aysan diin ahayn in dhalinyaradeena laga waaniyo laga wacyi galiyo dhibta nimankaasi dalka ay ku hayaan loona sheego ganacsatadu in ayna jeebkooda furaan oo la taageero dagaalka lagu la jiro nimankaas khawaarijta ah oo iyaguna ay ka qayb qaataan sababtoo ah cidda hadii amni la helo ka faa'iideysanaysa ku baraaraysa ku horumaraysa yacni maxsuulka kasoo baxaana faa'iido weyn qaadanaysa ay ganacsatada weey marka waxaan rabaa iyaguna in ay qaybtooda ka qaataan waxaan rabaa siyaasiyiintu wax kasta oo siyaasada hoos isku hayo ama fikir kala duwanaansho ah inta meel la iska dhigo in nimankan loo midoobo ayaa loo baahan yahay marka inaga oo Soomaali ah inaga oo mid ah inaga meel u wada jeedna ayaanu ka guuleysan karnaa Shabaab hadii aanu qaybsano way guuleysanayaan hadii aanu midowno anaga guuleysanayno oo ka guuleysanayna marka guushu waa dhowdahay waana hubaa sida aan wadkiga u hubo ayaan u hubaa in ultimate ugu dambeynta laga guureysanayo halaga waqtigu inuu dheeraado inuu gaabtana waa dhici karta laakiin aniga ii muuqata meesha u dambeyso oo la isu imaanaya inay tahay Shabaab laga guureystay Soomaali oo midowday iyo horumar su'aalaha noolaato aad iyo aad u mahadsantihiin.